Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan gobani maada yada geeska haye waxay ku garan waaya guda war kalamaanay waxa la yiri Soomaaliya in nidaam dawli iyo kala dambeyn toosan dastuur loo sinaado dulmiyada aad kala sooca difaac hoogan oo dibadda iyo daaqilka ba jooga dalka nabad ka daaniya ka daan lagu damaashaado dulya hoos hadaan wada rabno cid ka doodeynin waa dulu jawaab liyo su'aal daw oo furane asaageen ka durug meeshan aan dac isla jiifnaaye maxaa deginka caabtay filkeen diiday nagu reebay dalkeenu maxaa loo dayay dhabsan ciideena wali kale la eray beerdooyinka taale gulu faali deer malanka daraw aryaadaha samigaay abdullahi waxa uu yiri hoow dadii saagraaya hadiya jeer horumar say ku higsadan dadii saagraaya hadiya jeer horumar say ku higsadan war waxa la yiri xaalu fiyo bar harbi iyo colaad hadbaan lahayn baan xurtaysano ummadii xaqantay xakiimowno gargaar xakiimowno gargaar ummadii xaqantay xakiimowno gargaar xakiimowno gargaar ummadii xaqantay xakiimowno gargaar xakiimowno gargaar ummadii xaqantay xakiimowno gargaar wardadku waa kalmaan abuu abdurrahim galeer wuxuu yiri gulufki iyo dagaalka ka jira geeska badidiisa ee gobolada wada kaceen goosan baahareye gafuur duub ragga gaasiray gooyay madaxooda ee geeshka xooguna u yahay garabka taageera gob waxaa ah nimankii gargaar fidiye guuleede ninkiisa gaabsada waa gun iyo laguma guuraane waa gocor dhibaatada la jecel gacal walaalkiisa waa fulayga gumaciye ka baqay geeri xanafteede inta ay goori goor tahay gurmada guushi waa waliye abdi ku soo abu angalayr ma waxa uu ku gabagabeeyay soomaali ay gidigin gurmado kakaay gob kasto aad joogta gurmado kakaay war abdullahi waxa kale la yiri dhaqankeena gaamuray markaan dib u gadaal raacno dadan biriba geyn ba jiray gobi xushmaysay gurbadkii duqowdii midkii dilay gambooleeda goshii uu ku dhumana ayuu gadadkii uu jeexday iyaga intay uu galan gowrax mariyane iyaga gantaali la dhac gumux rasaaseede gurmadkiina oo quraayo nacab ka goojaye gaarayee dalkeena ilaah guushaydinsi gowraca walaalkay garhayo gibilkay hanuune garhayo aanu ku garawne garhayo geeyiga ilaali garhayo yeleeri aryamadeeyo wana waxaan maqli jira hubka caada uga guba waa kuwa gurto gooriyo ayaan gucla rooraye gobanimada yada geeshka haye waxay ku galan waa inaad gudda gobanimada yada geeshka haye waxay ku galan waa inaad gudda geesiya shaacada waa goobayo gullaydin la garab gal go'ankiino goob kasto tagtaan guusha soo hantiya guusha soo hantiya goob kasto tagtaan guusha soo hantiya guusha soo hantiya goob kasto tagtaan guusha soo guusha soo hantiya goob kasto tagtaan guusha soo hantiya xaaladu markay adkaatay oo baraka malaay gaartay oo shacabkii kaceen oo ninka saxbado inay karto la ogaaday shabaab waa hadleen afayoonkeedu cali dheer oo barxad ay sheegeen in ciidanta bar loogu soo xiray ka qudbeynayo wuxuu yiri ummada Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan u sheegayna waxa lala maagan yahay mooryaanti mujaahidiintu dalka ka suuliyeen iyo maleeshiya bayleedkii in lagu hubeeyo lagu soo celiyo marka anigu waxaan la yaabanahay ummada Soomaaliyeed inay muslimiinta mahad ay ogaadeen mid kale dadka Soomaaliyeed oo abaareysan
ayaan oo ceesha ka duugayo oo ilmahooda gumaanaya qaar naaf duubayaan oo weel iyo sagir aysan kala reebin mooryaanta uga daran u sheegayay taa goobanimada yada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad ku dan goobanimada yada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad ku dan wartaliyaha ciidanka lugta ee xogta dalka general bixi wuxuu yiri shabaab dad masaakiin oo maati ah inta xasuuqaan ay falilaa alxamdulillah maanta markii dadkii diideen ay iska celiyeen annagu gaaran u soconaay xaalad ka rabaa in leeyeen markii labadaas meel ma wada galaan waxa kala saareen warowowad lagu warmahaysane shabaabki waxay dhahayeen guutada sayid maxamed abdullah xasan baan tababar u soo xidnay heddegooyin sayidkii inay gaf weyn u geysteen soo idin ma muuqato warorta ciidanka maamul goboleedada daraawish loo bixiyay iyo kuwa shabaabkee sayid maxamed abdullah xasan loo bixiyay sidee la soo qabtsinaya warnamiyo aniga hor waliba dheega jiray buriyane buriyane daraawisha buriyane armadeeyo allah ka dhaafo daraawish bay iyo bakool sooma gaarin aanel abdul adin ma isaasan garaas daraawish inta biyoolay ko ayan ashay wees dileen li leeyim dheegne gobalni ma dayada geeska haye waan ku galan waayna guda abaar diraha fiiqdiyo dadko saban ku dheeraaday dhexda miino haday uga rideen ceesha laga dhunyo iyaga xabaasha isdigay dhooba kula duuga allah ilaah axmedo waa runta gobalni ma dayada geeska haye waxay ku galan waa inaad gudan war madaxweynaha hadda sheekada ka hor waa kiiri shabaab meel kasto ay joogan target ay nooyihiin waa lagu duqeynaya waana lagu weeraraya cid kasto u dhawna waa inay ka fogaato cali dheeran isaga madaxweynaha iska bareejeynaya wuxuu yiri meel kasto murtadiintu joogto waa in shacabku ka fogaado marka waxaan la yaabanay anigu murtadiinta meesha ay joogan ay saligay ku xareysan yihiin taas miyaad garan weyd cid faamsan murtad u yaqaaniine waraab waan guuraba wuxuu yiri koox wanaa ku faanto faruuriyaha ka sheegto ficilkoodu beensha waa tii fashilanto inta laga fahmayay fursadeedu ku eegtahay fasaadkii wadeeniyo maanta nafalkoodii shaydaanku soo faray fac kasta ogaayo fayla gooya mooye cidna faala kama rabo hadii lagu faduuliyo lesma feero maanta faalka bakoorada miyuu la jeedaa farta lingi jibaabe weeray madayo waxay maraysa fartaanka la hadla furi ma faruur yahayge fartaanka la hadla furi ma faruur yahayge warnima warankaagu gelin warkaagu ma galmayaadan maqal warowowad lagu warmahaysane maanta waxa la asayaa boqoradda ingiriiska war madiida tumayn haysden war inta farinjiyeere ku jirta waxa la leeyahay yey rabeen in la aasaano la sugaaye waxaan maqli jiray hebel ilaa cidii dishay la aasan la asimaaye boqoradda yaa lagu eedeeyay wah amdi miidkan yaali baaritaan soo adeertay arriyada ayaku ciday eedeeyeen ba ma jirtaa ma idinka ku nabaaya xay u haysteen intaas war ma adna faamine she was grandmother she was great grandmother ilaahay mother of love yaa deegi jiray saasalin lijeeday war waxa la yiri adonki boqor sheegto bari jooga adduunka kama bayra mowdko naftu way ka baxday boqorku waa boqorkii waa boqorkan dhimano kaliigi baaqi ahada elangi boqor sheegada bari ba war jiray darway armadeeyo war ma haysade aaska boqoradda ingiriiska waxa ka qayb galaya madaxweynaha iyo xasan sheekh maxamuud waxaana loo diiday la yiri madaxweynaha shiinaha iyo boqorka suuudigu inay aaska ka soo qayb galaan sababtoo ah boqorka suuudigu jamaalka shuuq iyo qashaa la yiri madaxweynaha shiinuhuna muslimiinta wiigar la yiraahdo qashaa la yiri gowraatana milka eeday war ku waasiya mirada shabaab way isku dambi miya la yiri war wixii dad qashaa huwa isku dambi war wariye abdul qadir adeysa waxa yiri shabaab inay dadka birbirayaan baa looga baqi jiray hadda ayadoo la gowracayaan soo duubnay hal daawad war waxaan maqla jiray madaxyada ka gura waxay naga mutaysteen ciidanka dawladdu ma midiyay wataan war qofku suu wuxuu dilay in loo dilo waa banaantaa gobanimada yada geeska haye waxay ku galaan waa inaad gudda gobanimada yada geeska haye waxay ku galaan waa inaad gudda war war ma haysiine wasiirka arimaha gudaha ee dib u heshiisiinta ahmed macallin fiqi wuxuu yiri shabaab waxay ka shaqeynayaan inay isku diraan beelaha Soomaaliyeed si culayska saaran uga yaraado waa in laga digtoonaada labadii beelood oo dirirana waxaan ogaaneynaa uu yiri inay amarkooda qaateen war shabaab taas waa shaqadooda asagu shaqadiisa ha qabsado dib u heshiisiyo wixii dirira war maxaa dib loogu heshiisinaya hadaba looga digayaa war hadda labadii isdisha shabaab inay u adeegan miya ku cadaaneysa war todobaadyadii la soo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxa ka dhacay dad inta la dilay
wadooyinka la soo dhigay oo la yiri reer hebel baad dilay iyo ceel la duugay oo la yiri reer hebel baad duugay iyo xoolo la dhacay oo la yiri reer hebel baad idin ka dhacay dhamaanna waxa la ogaaday in falalkaasi loola jeeday beelaha si la isugu diro kullayba haday dadkii la culoobeen shabaab meel ay ku dhuntaan heli maayaan waraniga waxa ay ga dhaadhici weysay ali dheere inuu yiraahdo shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta maalintu boqol dilana falilaha alxamdu u yiraahdo war ali dheere wuxuu ku yiri xasan sheekh dhaartay oo dhaartay aanu dhaara hay dowlad raacsan ama ka wadaahe waranigu idinka idin la yaabanahay dadan la yaab lahayn un maxdoola yaabtan war walaweyn ay war ma haysaane madaxweynihii Soomaaliland Musabbiix Cabdi intuu gobolada kormeerayay ayaa siyaasadii la kormariyay war ma la inqilaabay madaxweyni kale doordeena war madayow adiga ayaan lagu tarxiilin meeqa lagu dhahayay war ma goonis taagiya laga laabtay war walaweyn ay waxba la idin ma sheegi kare talada hadda ka horganacsatada Soomaaliland soo jeediyeen oo sheegaysay doorashada madaxtooyada iyo ururada in isku mar la qabto oo mooshin loo bedelay ba golaha wakiiladu maanta ansixiyeen xilibanka ka tirsan xisbiga kulmiye oo goor dambe baraarugayna waxay dhahayn waana la gaaday shir gudoonkuna sharciigu u jabiyay warka boos oo doorashada horeba waa isku sidkaneeyde midan boos ku sidkan had ku diideysiin war wixii la isku sidka kara la isku sidkaaye waxaan madaxweynuhu raali ka ahayn sidee la isku sidkaya madaxweynaha miyaan dhayn anigu doorashada go'aankeeda malihiyo gudiga doorashooyinka leh war golaha wakiiladu waa hay'adda sharci dejinta war golaha wakiiladu haday madaxweynaha ka hoos bixiyeen kubadi isna ma golaha guursida ku qataaro wa Soomaaliland ku qataarta ka jirta war gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi iyo musharaxa xisbiga cirro labaduba waa soo dhaweeyeen go'aanka golaha wakiilada aa way u cudaa kala saar jirtay labada dhinac Faisal Masaxad war idinka wareersan Soomaaliland cod bay ku kala baxdaa horta ganacsatada Soomaaliland kuwa koofurta Soomaaliya ma kala aqbal badan yihiin mise waa ka aqli badan yihiin war kuwaanu siyaasada in la maal gashado ma yaqaaniin wada amiya siyaasada si loo maal gelinaya hal ugu dilahay adigana dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa war gabaas oo guura waxa uu yiri isma hortaan heshiis ahayn kala herta ka haybadroon war wali kala leeray shalta baska lalmanaa karoon war madayo kala ta kala raaraca karoon dheh war gabadhii aroosada ahayd iyadoo gurigeeda loo galbinayo gaaraan lagu dilay booliisku waxay dhahayn mid ka mid ah dadkii dilay aan gacanta ku soo dhignay hadda gabadhaas farxadeeda ku wajijibiyay eheladii iyo ninkii aroosayna ka nixiyay ciqaabtooda hal mar siiyo war abdu ku soo laba jeer hal toogta miya tiri war wadada gaalka ay maleeshiya beeleed ka xidhay maxaa loogu diri waayay furinta war ninki taagan hadaad aragto rag ma aado ee maatada ku gaada war waxaa la yiri annagoo ka nimid gaalka ayuu bari u sii jeedna oo xalayta soo dheelmano subaxdi duulayna oo meel maqaaxiya tagno baasta ka antuugnay oo gabar masaafa wadno sii durdurinayna ilaah waa nala soo qaban rabbiyo goobani maadayada geeska haye waxay ku galaan waa inaad guda goobani maadayada geeska haye waxay ku galaan waa inaad guda goobani maadayada geeska haye waxay ku galaan waa inaad guda goobani maadayada geeska haye waxay ku galaan waa inaad guda